horumarinta iyo kor u qaadista adeegyada caafimaadka bulshada waxay ka mid tahay baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada u baahan tahay. Isbitaalka Manhal oo ka mid ah isbitaalada kala duwan ee ku yaala magaalada Burco ee xarunta gobolka Tugdheer isla markaasina bixiya adeegyada caafimaad ee horumarsan ayaa waxay mas'uuliyiinta isbitaalkaasi ay soo bandhigeen adeegyada caafimaad ee bixiya isbitaalku iyo sidoo kale hawlgallo kala duwan oo adeegyo caafimaad oo laga fuliyo isbitaalkaasi. Si gaar ah maamulka isbitaalka ayaa waxay soo bandhigeen hab casri ah oo loo sameyn doono qalliinka noocyadiisa kala duwan, isla markaasina lagaga maarmi doono jeexista jirka ee qofka bini'aadamka ahi. Dr. Cabdiraxmaan Axmed Raga oo ka mid ah dhakhaatiirta waaweyn ee gobolka Tugdheer sidoo kalena ah maamulaha isbitaalka Manhal ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey adeegyada caafimaad uu bixiyo isbitaalkani, sidoo kaletana shacabka kala duwan ee ku nool deegaanada dhulka ay Soomaalidu degto waxa ugu bashaareeyey adeegyadani casriga uu soo kordhiyey isbitaalka Manhal ee magaalada Burco. Waana kan Dr. Cabdiraxmaan Axmed Raage oo faahfaahinaya adeegyada caafimaad ee isbitaalka. Maanta halka waxaan ku qabanaynaa bandhig yaroo kooban oo aan kaga warramayno isbitaalka Manhal Burco oo adeegyo cusub aan kusoo kordhinay. Hadda waxaan dhamaynay qalinkii dhaa oo lagu qalay markaasi 200 iyo 100 dadka la eegana 700 ay yihiin iyo wax ka badan, kuwaasoo dhammaan ahaantooba wada guuleystay alxamdulilah. Qalliinka waxaa sameynayay Dr. Shiin ayaa sameynayay iyo gruubkiisa. Waxaa kaloo cisbitaalka aan kusoo kordhinay qaybtii qalliinka guud oo loo adeegsanayo qalab casriya si aragteen ee TV-ga ka muuqata. Waxaana lagu qalayaa markaasi qalabka la yidhaahdo laparoscopy oo lagu qalayo qalitaankii jeexidda ahaa lagaga maarmayo xameytida iyo burooyinka gudaha ku jira uur ku jirta oo dhan buu soo lagu qalayaa. Waxaana ka qayb qaadanaya qalitaanka tiim uu hogaaminayo Dr. Maxamed Cammaar oo Suuriyaan dhalashadiisu tahay ku takhasusay qalliinka guud. Waxaa kaloo la shaqeynaya dhakhaatiir kale oo Manhal ah. Waxaan markaa dadweynaha markaa gobolka iyo Soomaaliland iyo Soomaaliya u sheegaynaa in adeega hufan ee qalliinka indhaha, qalliinka markaa guud, ilkaha oo markaa laba qaybood ah, iyo qalliinka markaasi dumarka cudurrada guud oo Dr. Razan oo iyadana Suuriyaani ay joogto, iyo qalliimadii guud iyo xaggii markaa caruurta iyo maamulka guud ama waxa weeye cudurrada guud intuba markaa inay shaqeynayaan cisbitaalka Manhal oo dib casriyan aan ku sameynay saakaarki doontaan. Cisbitaalkan waa cisbitaal markaa non-profit hospitalis baa la yidhaahdaa, aan faa'iido laga rabin laakiin lagu shaqeynayo, lagu adeegayo dadweynaha, lagu adeegayo hay-adi ma caawiso, dowladana ma caawiso, laakiin isagu inuu iswado oo shaqadiisa nadaafadiisa iyo hawshiisa uu dabiro ayaa lagu talagalay. Dadka masaakiintan waxba haysan, waanu qallaa, waanu daweynaa, waana soo dhaweynaa. Kuwa wax haystana qallimada guud ee markaa laga sameeyey magaalada qaar ka dhiman ama barhkood baan ka qaadnaa sidaa la socotaan. Marka waxaan idinku bishaareynaynaa adeeg hufan in markaa kala kulmi doontaan cisbitaalka insha allahu tacaala iyo gacmo furan. Anana waa idin soo dhaweynaynaa. Isku sawad xoriyo cisbitaalka Manhal ee magaalada Burco ayaa waxa uu bixiyaa adeegyo caafimaad oo horumarsan. Agabkan loogu talagalay qalliinka uu soo kordhiyeyna waxay fursad kale u noqon kartaa shacabka kala duwan ee ka adeegan jiray cisbitaalkan Manhal. Waa Khalid Bakayle, fogaan aragga xorta ee Star TV, Burco.